maalmo uu kala xirnaa isu socodka gaadiidka ee dadweynaha ee magaalada Boosaaso iyo gobollada kale ee dalka kadib khasaare ay gaarsiiyeen waddadani roobabkii guga. Waxaa saaka ka bilowday aagga tuulada Suncheif ee gobolka Nugaal oo ah goobta ay gaareen khasaaraha ugu xoogani dib u tayactir baahsan, waxaana kormeer ku tegay habka shaqadani oo u bilaabatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jiray laamaha dowladda iyo bulshada rayidka. Intaba hawsha shaqada meesha laga qabanayo waa iska muuqataa. Dhibka dhacay wuxuu saameeyey waddadan, afar meelood ayaa waddada ka go'day. Meeli waa meeshan taagannahay, saddexna xagga naga xigtaa. Afartaa meelood oo go'day, qiyaastu waxay midiba waa 30 mitir ballac ah, 10 mitir oo dherer ah, iyo joog ah 3 mitir bay go'an tahay. Qorshahaanu sameyna waxa weeye baris wax insha allahu barqadii inaanu 4 meeloodba aan dhammaystirno baawurtii gaadiidka ay bilaabaan. Wasiirka howlaha guud ee gaadiidka Puntland Axmed Bashiir Muuse Cirro oo ka hadlaya deegaanka Midigar oo ah halka ay ka go'een buundooyinkani ayaa sharaxaya habka ay hawshu u socoto. Waxaan rajaynaynaa sida injineerku u sharaxay shaqadan oo ku hanweynahay ilaa berri inay dhammaato oo waddada la mari doono. Waxaa ku xigi doona waddadii refershinka ahayd oo la samayn doono, iyaduna qaadan doonta waqti yar oo kooban. Waxaan rajaynaynaa ummadda reer Puntland oo dhan inay ka qayb qaadan doonto waddadan dhismaheeda rasmiga ah. Tan ma ahan dhismihii caadiga ahaa, waa dhuuntii oo la rabo in la furo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cusmaan Cilmi Karaash ayaa bogaadiyey bilowga shaqadan dib u dhiska waddadani, baaq guudna u diray bulshada reer Puntland iyo Soomaaliyeedba. Sidaa la sheegay, tani waa bilow. Waxaan ku dadaalay uun maalmaha ciidda ahayd ee la shaqaynayay inaan cidina nasan dadkaasi ay isu socdaan. Waxaan kale oo ka cudur daaranaynaa oo aan ka raali gelinaa dadka ku cadibnaa labada geesood, shantaa casho maatada leh, dad silicsan leh, odayaal leh, islaama leh. Waa wax Ilaahay keenay. Dowladdu waxaa ballan qaaday inay ku dadaasho inaanay seexan oo hadgelin ilaa ay baabuurta isu furayso. Insha allahna sida injineerku inoo sheegay ama wasiiradu inoo sheegeen, si degdeg ah ayay u furmi doontaa. Reer Puntland waa lagu yaqaanaa, isxilqaanka spiritka waa lagu yaqaanaa. Waa waddadu buundooyinkan quran maaha, ilaa meelo badan baa shaqaynaga rabta. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.